golaha wakiilada Soomaaliland ayaa si buuxda waxa ay u meel bariyeen heshiiskii xukuumadda Soomaaliland ay la gashay shirkadda TB Well ee lagu maalgelinayay dekedda magaalada Berbera. Faisal Fiifa ay noo faahfaahiyo magaalada Hargeysa looga soo diray warkan. سيدي بلانت واحد وحشر قدون كاقل كوكيلة دو سمالي لان بربيلو اوغعان هاديان ان لسيهان باقادو قيبها كارزان دو دي حلبانة دو سعوني سي اكو هادنيد هشيز كحكومة دو لكشا شركة دي بي وول مدن ايال تراحان كدو سيديد انتو دا بدن اكو عبتر سدان حسب الحاكم كتلا دا هاي كلمية ايا اكو بيقمي ان اي قيب كنقدان دو دا وحان اي افبو حد مان تود سيس كوميدا كو شاگين ان اي كنقدان ان دو دا اي كغيب غلان inta kadib gudoomiyuhu wuxuu amray shaqaalaha hoosaadka aqalka wakiilada inay u qaybiyaan minitska iyo sidoo kale xogihii laga qoray doodii hore ee xilibanada shalay ku dhaxmartay xarunta wakiilada inta kadib gudoomiyuhu wuxuu gudagalay in cod loo qaado heshiiska xukuumadu la gashay shirkadda DB Wall 47 mudane ayaa ka soo hadray fadhiga 69 mudane waxay cod aqlabiyada ku meel mariyeen in heshiiskaasi ka gudbo aqalka wakiilada halka 4 mudane oo ah kuwa laga soo doorto gobolka saaxil ay diideen idka aamusteyna aanay jirin gudoomiyuhuna aanu codayn cidii kama aamusteyn gudoomiyuhu ma codaynin waxaana sida xarunta aqalka wakiilada uga gudbay heshiiska xukuumadu la gashay shirkadda DB Wall mudanayaal doodood oo adkayd maalintii shalay ahayd ayaa iyagu qayb ka ahaa mudanayaashii saaka codka aqlabiyada ku meel mariyay heshiiska halka mudanayaasha Cabdiraxmaan Maxamed Jaama Xoog iyo Xiliban Maxamed Faarax Qabiile ay ka baxeen intii aan la gudagalin codaynta mudanayaal uu ka mid yahay Cabdiqaadir Jirde suuragal ma noqon inuu soo gaadho sida uu xaqiijiyay TV-gan caalamiga ee Somali Cable oo waa uu ka soo habsaamay isagoo u ogsaday inuu rajaynayay in la sii amba qaado mudanayaashii 8 ahaa ee doodooda la sugayay Xiliban Siciid Cilmi Rooble iyo Xiliban Maxamed Faarax Qabiile waa mudanayaal laga soo doorto gobolka Saaxil ayaa intaa kadib warbaahinta kula hadlay afafka hore xarunta aqalka baarlamaanka iyagoona shacbiga gobolka Saaxil iyo guud ahaan shacbiga reer Soomaaliland ugu baaqay inay sajiyaan isla markaana aan la sameyn wax rabshada shirka baxraasa afka inoo ballana cid dhibaato sameynaysa iyo cid mudaharaad sameynaysa iyo cid buuqaysa iyo cid wada istaagaysa midnaba ma rabno yaani waxaasu dhicin aqlabiyada ku codayna ma ahayn kuwa minority ku jideena ma ahayn lafahayga uga baxay adiga aan ka baxay xukuumadda waxba ka saari maayo golu brasiijir buu leeyahay xila xil iyo waajibaad cad siinaya mudanaha iyo guddoomiyaha golaha wakiilada ciidamada ammaanka ayaa gaafureegay afaafka horeeya sidoo kale xareeraha xarunta aqalka baarlamaanka iyagoo qaarkoodna gudaha u galay isla hoolkii codayntu ay ka soconaysay si ka baxsan sharciga guud ee dastuurka dalka u yaala xukuumadda ayaa awood fara badan saartay sidii ay baarlamaanka u dhaafin lahayd heshiiskan shirkadda DB Wall shacbiga ku dhaqan magaalada Berbera iyo guud ahaan gobolka Saaxil iyo shacbiga kale ee ka biyadiisanaa meelmarinta heshiiskan ayaan la garan karin talaabada ay ku qaabili doonaan meelmarinta golaha wakiiladu saaka ku sameeyeen heshiiska shirkadda DB Wall. Faisal Maxamed Aadan Faisal Fiifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.